عدي يا نبي لحذر حي وانا بقودن اردوني اي قبطا اردوني اي قبطا سنت دور ذكيو عليك كسيسي ابتكو انت بيسو عرقا بوهيوي علي مهراتيرو داوودي الكوسو دوادا برامج كينا تودبا الله سعدال او انت بدنا ندي كوسو قد بنو تاريخو كلا دوان يسيدو كلا ديگانا كلا دوان تودبات كان برامج كا سعدال waxaanu joognaa isla markaasina aanu ku soo qaadanayna duuleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa oo aanu kala kulanay mid ka mid ah maamooyinka ku nool halkaasii waa maamo iyadu muddo raadinaysay isla markaasina safar u gashay sidii ay u heli lahayd wiilkeeda waxa tahay u bashii haga hayga noloshay ifkahi ba ku noolo أخيراً هذا يو يو جنادي كويو هليد حقها بلشدة إيو كورهين تودو مرر كقار وحيدن كل من يان دعدو ين آند بالكماري كارين اونا باهان ان بنان كلاكينو دوليد كو كونفريد مغالا دا هرگيسا وانو كديارين اي نيبرامج كسعدال اي ام ام تي في ايا وحانو كلا كلا ناي هو يو مدر دوريو تبان سنا رادين اي سي ويل كي دي او كلو مي سفرو دين علوك تاو بدانا او غشاي ديگانا دا باريغا يو قلبيت كا سومالي لان ديگمو إلا ديگمو مغالو إلا مغالو سيا يو هشو ويل كي دا انتي اي رادين اي سي وحي هو يدني لكولان تاي داد يو ايو مالاي سي ويل كي دا او غار كود ميد كود اللو سو شيغي لانا دولغي يي حسا يشي ماما داني مرنا بما قوسان كمانا دالين درين كا هو يني مو ايا نفر يي انان اي قوسان إلا يركتو ويل كي دي رقيا روح مدون تاسو او قدن بي كسو داما تاي ميد قولا انا كو استغو اوس سديد يتوبن تير ايو ايقا حنو صدين انتا ايا انتا وحن كو يقلو ايقا بحصدو ايو كلو اي جوغون هيا با ويلا هاي dabadeeto intii hore halkan sidaa soo qabtan ila kaayna kaayno iyo wi soo raaci jiray markuu laakiin galbeed u kacay iga raagay ayuu is yar bedelay imaka imana raacayo imana ogola bariga hore laakiin wi ogola marka in namad inanka 18 sanoad intii ka dambeysay saan buu waala kolba uu iga carray markaa uu gacdi meel uu tagay oo kale markaa ka soo heshay berberay ah berberu tagay burcu tagay daabiyadaha bar noo bad uu wada tiriyay anno inta waan daba balaxsanayo inuu wadadan laamida madaw ee berbera ayan mar jiray laamidii waxa la gawaaridii martay bahala jiidhay masas jiidhay ayan iska mar jiray waxba ku cunay usmaan oran jirin isagaa baari jiray lugayn jiray waan lugayn jiray anagu laamidii man iska mar jiray halkaas man mar jiray soo qabo bay igu weynayd dadna de korta ilaahay dhimo ba soo qabanayay sidaas man ku keenayo wii ogola barigaas wii soo noqon jiray intan dambe laakiin dabad gal uu noqday oo ima ogolaba tirqiyo waxaan ku xirayaa in dad aanu yeedhu ma ku xiraya marka inankaasi saas u dhiban yahay aniguna waa la dhibanaa bal ma wax nooga sheegaysa markii aad weeyday ee ood weyna lagu tilmaamay ee bal sheekada nooga sheegay mar waxaan waxaan ood weyna markii la igu tilmaamay niman isaga iyagana nin ka lumay oo guulana abaay sheegay waxay dhayn ninka hasaaya sidaasi laba daabiyadood oo ood weyna ka sukaysa ayuu kulba kula taageera halkii baan maray maasha waxba waan ka dalgaran waayay waxaan tagay gaashaamo waxaan tagay ceel baxay waxaan tagay waxaan ku daabiyadaha fogfog oo dhan baan soo maray kuwan ka sokeeyana waan wada maray waxaan ku yidhi cadow jabay cadow yuurada halka la yidhaah burca wixii sidanka ah oo dhan waan maray wixii burca sidaa ka ah ee halkaana gaashaamo ka soo sokeeya intaaba waan maray alla ilaah waxaan geli kari waayey meesha la yidhaahdo meesha la yidhi meel adigu aad inaga inaga yar baxsan oo dhinacaas ah ayaan geli kari waayey intii ka sugeysa laakiin waan soo baaray intaas oo dhan waan soo baarayay haddaan soo baarayayna waa kaa markii dambe xaggan iyo galbeed ka galay galbeed buu galay wuu fogaaday aba iskuul buu dhex galay ninkani xaraf baa la igu tilmaamay waxa la yidhi ninkaa kula dhiiggii waa kay halkaa maray mamuu soo noqon beerihii buu iska dhex qaaday uu iska sii dhex qaaday uu sii socday inuu galbeed buu sii socday waanu iska noolaaday hadda waa dhul barakaysan oo beer leh beera leh beerihii iyo xabxabkii wixii malaha iska sii culaya uu iska noolaado aba iskuul buu halkaa ka galay ana intaa waan daydayaa xaggan waan ka soo noqday waan ka soo gudoomay waata xaggan laygu sheegay ninkaa maydka ah kolkaa aan arka ana sidii malaha daad baa qaaday isagii inuu yahay iyan kale waan ku dul wareegay kolkaa aabihii wuu noolaa waxaan ila eeg
نين كميت كا وقش هكذا نين كميت كي وحي يالي قل كميت كي تعد بانا قاضي وحلقة سو قاضي حنب ويني حنب ويني حلقة سو قاضي حسين بن موجي حنب ويني وانت كي أنوكو وحلقة نين كاين كاي عين كاسو واتد أنو قاضي ميت كوي هاي تنوان كطبع ميدوان ميت وان ايغي ميت كي بان استلت هاي غيطا الكهن انتو كل بميل كدعي بي كداتين كواسر او الك افكان فراك قلي ساسانو باري ولكن ينو ينو كاغي يا ينكالي و باراراي فوم كيسنا ولي يرنا واحد مود ينو كير تارون يا ابي بانو يرا وان كاي نك ميت كاي لاك سغي بانو مالاينا يا دنا واحد واي سغي حنا ديباتا اي وحنا سوده اسك دايو نكو واي سغي سمير بوت انو غرا وحنا انو نفتو وحي ليدهاي نكاني سغي ماها نكاني سغي ما سيدي وانو كغن نيمد نكي دولتا اعستي وانو كن نيمد كبعدي وحن كوري وان سعوديون قلبيد بان تغي كماد قوسن وماد سمرين استغي ما هو مان سري والله نينكي او براراي وخبل لغا غراني او براراي ايان سري فون كي سينو ليهي مناها ما قوسن استغي ما هبان طبا ديتو قلبيد بان دين تغي قلبيد بعد ان لايغا سو شيغ ان هبل ير يرو بريغي هوري يقاني اي اي نين نينكي او اك او استغي ايان ارغنا dadna waan iska yir dhagaaday oo waxaan dhahay Hussein ma noole ah iga daaye dadna waa laygu culculiyay waxa laydiin ku ninkii weeyaan kaale waan tagay markii dambe halkaan lagu tilmaamay halkii halkaan laygu tilmaamay waxa weeyaan een halkaan dhawe een Ethiopia ino dhaysa game wachaale weeyaan wachaale wuxuu wadaba daalaba soo noqday wachaale u nimid dadna rag baa wax siisinayo halkaas iska gnagaado in aad 4 sanadood bu joogay anigu waan ka qoostay markaas waxaan sidee ma noole waxba iska jifariiso adigu waan u tagay anigu waan ma yar bedelanahayo socodkii badnaa iyo daba socodkii badnaa iyo beerkii ayaa ma show aan caadi ba ahayn ninkii baan u tagay waxaan idhaano inaan kale inaan kay waxaan sidee inaan kaaga yahay bad ku dhigi inaan inaan kaagi ba ahayn ayaad ku dhigi ba horta u kaadi aniga inaan kan inaan kaygu ma eega baan idhi kana wii la socda kan imika yare hamsanaya wii la socda dadkiina wuxuu yiri inaan kan iyo inaan kan waa walaalo waad naxsan tahay inaan kan yareed wadatay iyo inaan kan waa walaalo anaa waxaan dibal horta ii kaadiya inaan kan inaan kaygu ma eega marka debu dheeraaday uu isbedelay hilibkii baa ka go'ay waxaan ka hordhisay kalun bay la noqday hubsana waan isleeyahayo waxaan isleeyahay imisa sano ka maqnaayo aanad arag afar sanadood toban bay ka maqnaa taba sanad bugalbeediya ku jiray Ethiopia inta yaraa halkan ku warwareegay ma yana Ethiopia ku jiray dawaa man qulsay waxaan isagu dhintay taba dad tan qusta awgeed ayaan u garan waayay waxaan warbaliyakaadii ninkii ma ahay balyakaadii inaki uu soo yeegay saasi soo yeegaya nin dhimaadana ma ay waa nin rag ilaahay wax siiyay wax siiyo iska fiican oo de iska nool taba dad tan saantu ee hoosta iga eegay umbu waa hooyadaydii koobaad waa tii Hussein ii bixisay ee quraanka igu dirtay arta intii baan ku yar qaboobayo hoos baan dadna u eegay hoos ayaan u eegay niman kale aanu yeedho balbaga ay ninka ila eegay waa la yimid tabaad ee tamarkii dambe waan ku soo dadoobay de isagii baba ilaahay shimbiri ka dhigay isagii ayuu ilaahay shimbiri ka dhigay waa kan magacaygii waa ka hooyadaydii koobaad yidhi oo yadaydii koobaad waa tii Hussein ii bixisay Hussein baa la yiraahdaa Hussein kolkii lama hadalay in badii waa tii quraanka ay u dirtay buur quraankana uu dhameeyay xagaa markii la jiray uu dhameeyay halkan markii la joogana uu dhameeyay alqasidana waan ku soo dadoobay waan iska soo kaxaystay gurigii baan keenay dadkii hore u yaqaanay waxay yidhaahdeen ku adaad oo adeeraha jooga wuxuu yiri way isagii dadkii deegaranayo dhame way isagii aniga laakiin baa qalbiga ayaa ashkade qasid tabadee tana wuxuu yiri yimid oo aabihi markaa uu dhintay inama inanay laba inanay walaalihiina way dhintay wuxuu yiri ragayagii badnaamee ragayagii badnaa ee ma intan uun baan nahay intan ma nahay ragayagii badnaa ee halkii muddo wax lagu garto ku hadlay alqasi way isagii anu baash kadeeyay waa inaan kaygi codkiisa iyo markaa wax kale ku garataa ma jirin codkiisi de kolay codkiisi ma way isagii waa isagii anigu unba shakiyayo waxaan isninka intaa ka maqnaa
ninka de waxan ku yiri maalintii uu tagay ba daadad mareen meesha waxan sidii maan isaga yahay hadaad ku dhigto dawaadhin marka hubsiinay ahayd intii ay maamadani raadinaysay wiilkeedan oo maskaxda ka xanuunsan waxa geeriyooday saddex ka mid ah qoyskeeda laba wiil oo ay dhashay iyo odaygeedii aabahay meebuud aabahay meeyo ragayagi badnaa meebuud mid harta horo baa u dhintay inaan kii weynaa barkad buu ku dhacay wuxuu ku dhintay xagga balayeli laakiin ku mid baa ka dambeeyay mid inta askarta lugada askarta barintu ahaa dhintay ayaa ka dhimsay ahayn markii hore carruurtu innamadu lix bay ahaayeen lixdii markaa saddexdan ahaa nool saddexna way dhintay markaa saddexdan iyo aabahood markay dhinteen wuxuu yidhi ragayagii badnaa mee ragayagii badnaa mee wixii intaa ka dambeeyay halkan ku xidhnaa intaa wixii ka dambeeyey meesha yareen ku leeyahay laba maqsin oo halkaa ka buulay tacsiyihii ragga iyo waxaan ku buulbuulay ayuu ku xidhnaa maqsi yar baan iskaga xidho halkaa unbuu ku jirayo luguhun baan kolba laga yara bedelayay waxba dhibna ma laha hadal badanna ma laha ee lafihiisun baa dhimaad dhiban maamadan ayaa waqtigan waxay haysataa saddex wiil oo laba ka mid ay maskaxda ka xanuunsan yihiin halka midka saddexaadna uu yahay dhulyaal isla markaasna ay la dhibaataysan tahay hayntooda iyo dabarida noloshooda saddex caruur ayga xanuunsanaya inaan waxaa lagu sheegay xanuunka kansalka la yidhaaba ayaa jidhkiisa uu ku jiraa markaa faysal axmed baa la yidhaa dhakhtarkan hargeysa ayaan in badan la dhex wareegay haddaan la wareegayna waxay yidhaahdeen atoobiya gee atoobiya markaan geeyayna waxay yidhahdeen dalka dabadiisa mooyaane dalka waxba lagaga qaban kari maayo waan iska soo celiyey halkaa unbaa deed wixii kolba ilaahay jalehe uu ilaahay afka u geliyo aan geliyaa midka kale waa xuseen oo waxaan ku yidhi xanuunsa uu kulul yahay waa dhowr iyo labaatan jir wuu kulul yahay oo iminka dhowr iyo labaatan iminka shan iyo labaatan sannadood kama yara intuu xanuunsanaya shan iyo labaatan sannadood kama yara shan iyo labaatankaas la kol iga baxsado iyo kolan gacanta ku soo dhigo labadaba way leedahay markaa kolba meesha aan joogun baan ku xidhaa beri sandaqad baan ku xidh jiro sandaqadii uu jeexjeexi jiray iminkana intaa yar ayaan u buulo uu ku xidhan yahay jeelkiina waan ku kari waayo maba hayn kara sacidiya waxaan kuri wuu ka boodaya dabeedna waxaan isi mala adoo agtaada un kolba ku haya ayaa lagu qaatay markaa inamadaas way xanuunsanayaan inankaa waxaan cilaash ku geeyo waan u waayay dabeedna kolla wuu baxsadaa un kolla ilaahay unbaa iisoo dhiibo oo halkaas agtaydu baan ku xidhaa ka saddexaad waa ku yaroo caruurta u yaraayoon inuu hagaagsan yahay ba moodaya isagana iminka wuu xanuunsanaya waa la helo isaguna iminka wuu xanuunsanaya wuu iga cararaya unoo meelahaasuu meermeerayaayo waa ninkaa haddaan idhaahdaan qur-aanku saarahooyo ku yar dabiibana maxaan qabaa buu leeyahay ima ogola buu iga cararaya meelahaasuuma iska tegaya hooyo xaalka qoyska bal iyaga iyo hayntooda bal maamo ka warbixi wallaahi waxaan ku yidhi dadka xigtada ahee noo xigtada ihiina waxba hagaagsan ma haystaan oo waxay nagu biiriyaan wallaahi ma haystaan annagana kolkii hore odaygu askari buu ahaa askari hadduu ahaana dee nolol maalmeedun baa layska wadwatay deedna beri dhexdiiyahad imika toban sannood ka sokayso ayuu dhintay haa deedna markuu geeriyooday dee kolba wixii ilaahay sidii kolba ilaahay noo nooleeyo unbaan u noolay alxamdulilah waxaan ku yidhi dadkii saas u xanuunsanaya dadkii sidaa ayuu xanuunsanaya dadkii saddexdaa nin baa iga xanuunsanaya waxaad tahay hubaashay hagahayga noloshee ifkahiba ku noolo akhiranahadha